السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن السلام أخياري أسحبتي دولا راها تانالكا أذيغا إس أهو سودوادا ومقال عصب مالين عصب إلهي أيام مهدل مكالي هودا نبو كلمي سودوادا ولا ليال ولا الله يقول عصب تانالكا سبسكرايبك إيساري هادي هذا إذ كماد إلنا وإذ سودوينا برشونك سن وقعيق وانا عيما ولا ليه هل إلي جوغي جزاكم الله خيرا ولا ليال هذا أمهد سنتيين waxay idin ka mahadcelinaa sida quruxda badan wanaag badan walaaltinimada leh ana xataa muqaaladeeda ma aragtay ayaamahan ay galab galab yihiin sida ogaanta ila joogo channelka ilaalinayo muqaal markaan soo geliyo daawanayo share gareynayo lama soo koobi karo ma aragtay aad amaadsan tihiin waxaad ku codsanaa markay idinku isku duuban muqaalada aan soo geliyo walaalayaal inaad share gareysaan gaarsiisan walaalaha kale si uga faa'iideystaan aad ayaa loogu dhib qabaa barnaamijyadan aan ka soo hadlayo waan ogsoonahay boqolkiiba boqol aad loogu baahi qabaa garsiye ajira kelisin anigaan ajiraan kela qofkaas kalena uu ka faa'iideysanaa sidoo kale laybta aad ugu booba say u suurta gasho inuu muuqaalka meel dheer gaaro commentyada ii soo qora aan si soo duceyno qof wal meesha joog ilaahay ku ammaaneyelo hadduu channelkayga subscribe ku aheen saaro waxaan marweynaa meen 64,000 ayaa hadda marweynaa insha allah 70,000 waxaan rabnaa sanad intuusan dhammaanin inaan gaarno hadduu ilaahay yiraaho soo wadawaal dhammaan muuqaalkeena caawa wuxuu qaabilsan yahay su-aal in badan igu raagtay oon ka raali garaynaayo qofkii soo warsaday ma aragtay naciimo murqaha aad ii xanuun walaalay mana heli kara kaabayaasha aad soo gelisid cuntooyin oo markaas murqa xanuunka u fiican ma soo gelin kartaa waxaan leeyahay marka horta qofkii xanuunsan ilaahay ha caafiyo inta dhimatin allah u naxariisto inta ma aragtay caafimaadka qabtane inaad dhammaanteen caafimaadkaas aan ka wada faa'iideysano soo dhawaada marka insha allah dad badan way ka faa'iidi doonaan muuqaalkan waayo murqa xanuunka dad aad u fara badan oo dhibaato uu ku haya qofkii xanuun xoogan uu ku hayo waxaan kuu hogaaminaa uun kuu diraa dhakhtarka kugu dhow inaad tagtid saa usoo aragtid murqaha dildilaac may keeneen shaqadoodii maa yaraatay murqaha ayaga maa dhumucoodii maa yaraano wax badan oo macnaha yani isbedelo hoo imaan karaa jir labada qofood isku mid ma ah qofkaas wixii uu murqaha ka asiib qofka kale kama asiibaa qof haduu ku dhaho ani murqa xanuunka markuu ihaay biyo kulul iyo aan iskiiga dhadhajinaay sidaas uga fiicnaada haduu qof ku dhaho adi waxaa laga yaabaa inay biyo kulula oo isku dhadhajinaay aysan ku anficiinin marka sidaas daraaddeed qof walba waxaan rabaa inaan kula tali kuuga horo haddii xanuun siyaada ee murqahaada aad ka dareemaysid waqti walbo dhaktarka u tag soo hubso ma infection ay qaadeen yacni caabuqii maa jiro dhumucoodii iyo awooddii iyo masaaxadii maa yaraatay murqa ahaan may maaragtay usii yaraanooyin difaacoodii maa yaraaday shaqadoodii maa yaraatay yacni maxaa si ka ah murqaha mararka qaarkeed adoon ogeen waxaa laga yaabaa inay dildilaacaan oo maaragtay rabowtuminen ayaa la yidhaha uu ku yimaado dildilaac sidaas daraaddeed kowga horo dhaktarka sidii aan samayn jiray oon idin maaragtay idinku wacyigelin jiray aniga soo jeedintaan leeyahay go-aanka qofka asigaa iskale okay midda ku xigto cuntooyinkan aa u jeediin waxaa ku jirto selenium maaragtay se aa u jeediin ama sa iyo e selenium seleni waa luqadda finishka waddanka aan joogo caagiisana waa idin soo aqdhigay kaaba ahaan qofkii raba inuu ku raadsado english haddii aad ku doonaysidna selenium waa maaragtay seleni haddaa u geysid ataa waddan alla waddankaa joogtid way fahmaayiin oo waxay gelinayiin way fahmaayiin waxay gelinayiin maaragtay google ay gelinayiin islamarka horaa laga fahmaa marka selenium waa ku raadsan kartaa selenina waa luqada finishka ah waxaa lasoo gaabiyaa mararka qaarkeed yacni kaaba ahaan markaad soo gadanaysid as iyo e inay ku sawiran tahay bisaa laga yaabaa marka qaarkeed oo sa iyo eedaas oo inaad fahantid marka insha allah aad tiraahid abaanaciimaana soo barta waana qaanaa maaragtay meerkigan ama calaamadan yacni waalkan ku qoran selenium ayaa laga wadaa soo dhawaada marka selenium maxaa tahay selenium muuqaalan kasoo sameeyey waxaan ka hadlay waa maxay selenium waxaan ka hadlay qofka jirkiisa uusan haysanin waxyaabaha soo degdegi karo uu ku dhici kara maxaa ka mid a haddii maaragtay jirkaada uu ka bato oo aadan ka warqabinood cadad aad u fara badanoo maalintii oo kale waxaa la yidhahda tusaale ahaan 4,000 oo microgram oo kale 4,000 oo microgram waxay noqonaysaa 4 milligram camal 4 milligram qofka maalintii markuu ka qaadanayo kan oo kale hadda waxaa ku qoran 100 microgram waalka kaabaha 100 microgram marka waa cadad yar maaragtay milligram ahaan markii loo bedelo eber dhibic hal camal uu noqona waa cadad yar milligram markii loo bedelo oo kunkii microgram ayaa wuxuu yahay
هل ملي جرام أفر كن أو مايكرو جرام أفكو مكو كعنو أي جركي سمالين لا ووقت بدن وقات يكبدن نسال اللي لكن بقول بقول كاي أبا بقول إيه كنتن إيه لحدن إيه هديك قرينين وما عرفتي نبت جليسي لحد واستعمالك ارتادي كابهان أكو استعمالي سيد إن هدي جركا دوسن هيسنين حنونو عدل كل ميسي دا جري أو دك دك أه وايو سلينيوم مركي أنقيحي محيطة حنكسو هدلي مهمدة هي معنى هكار هاند وجرك بني آدم كأي أولا يده سيدو كلا هدي جرك لغو هاي شقوين أو حبنا فرابدن شخد قبان لهايان إن ماشا أي هول قب أي كإيماني سو وحان كالون كسو هدلي على مدى حقف أو اسكو أركي كرو هدو جركي سوسن هاي سنين أوي ريدا ليراها على مدى حاس قفك مركو اسكو أركو وحال رأيه فاليك وغاقعو أو ميغريني أي كو كتاي أو ماركتاي تايروت كيو كالي ودن حانون دفاع جيرك هوس او دو ماركتي ان waxa waye unugyada as iyo unugyada cad ayaa leeyda cad kuwa cad ko kale awood difaac jirkaada iyo waxyaabaha aan jirk u baahneen oo maaragtay virus aleeyda martidu ku ah ama opposite ku ah ee soo galaayo ayay maaragtay ka hortagaan ay burburiyaan ay meeshoodu ay ku qabtaan en hadii marka en selenium jirkaada u sanaysanin wax kasto banaanka kaaga yimaado jirkaada obinu u yahay sidoo rabo ayuu uga adeeganaa sidaas aan markuu xikeentay selenium qofka badsado difaaciisa inuu kor u kacay oo dadka caabuqyada hargabka joogtada qandhada aan dhamaaneynin way kasta hargab gurgooda ku wareeganaayo waxyaabaha keenaya dhan waxa ugu badan in yacni jirkaadii sidii albaabadii oo kaleento uu u furmay oo micnaheedu tahay yacni difaacaada inuu hoos u dhacay haddii difaacaada hoos u dhaco jirkaadana xibin kasta albaabkeeda furmaayo hadhow wixii fast ku ahaa fast waxaaba yacni opposite ku ahaayo dhan inay kusoo aruurayeen markaas kadib ay bilaabanayso unugyadii cadaa inay difaac bilaabaan oo waxaan ay la dagaalamaan oo ay burburiyaan kadibna aysan awood u yeelan karino hoos u dhacaasayta marka adigana dhibaato ku sii geysanayo sidoo kale selenium antioxidant aad u xoogana ku jiro taasa waxay keenaysaa marka radicalka inay la dagaalanto oo ah maaragtay radical waxaa la dhahaa elektroniga oo halhalka oho en minuska oo hadhow jirka dhibaateenayo kaleento waxay iskula socdaan mooho en bari waxa lagu wadaa bari linen waxa lagu wadaa maaragtay dhaban iyo kisi saas in la yiraahdo Soomaaliga suwa maaragtay labo lamaan iyo halhal hadii lamaanahaas uu noqon waayo halhal uu noqdo elektroniga jirka wuxuu keenaa radical cast dhibaatooyin aad u fara badan oo xataa kansar noqon karta ilaahay ka magan galeena en jirkaaga waxa ku arkaysaa calaamooyin aad u fara badan infection soo noqdo iyo caabuqyadii beerka shaqadiisi iyo hoos u dhac ku imaato waxaa qaabilsan selenium hool aad xoogan enzymiyadana si gaar ahaneed wala shaqeysa muddadka fitamiinada la shaqeysa macaadinta la shaqeysa Q10ki aan hadda ka hor kasoo hadli jiray ayaa la shaqeysa Q10kaas iyo magnesium iyo maaragtay selenium qofka duu isku qaadanayo madax wareeran uu ka reysanaa migraine uu ka reysanaa stress uu ka reysanaa hadii marka aad migraine isku aragtid madax xanuun oo noqdo murgiyaha ku xanuunayeen stress joogta ah jismiyan maskaxiyan markasto daal aanan dhamaaneyni waxaas dhan selenium jirkaada duusanaysanin way keenaysaa maqaarkaaga iyo bedelmo oo maaragtay maalmo maalinta ka dambeysa si baabo yacni in taasna halis waa oo dad fara badan wuxuu ku hayaa caqabada aad u xoogan maqaarka mar walba si baabo ayo in aan soo kubceynin baraanka waxa laga marinayo oran u sheeg walaalayaal jirka hoose waxaan ka soo qaadanaynaa ugu wanaagsan ugu fiican sidoo kale timihii oo kale inta calaamada ku arkaysa oo ah inay daadanayeen daadasho caadi ma aha hal mar shanlad marka gelisid ina yaabaysid oo isleedahay tinti kugu taalo dhan ma soo go'day sidoo kale araga hoos u dhacay calaamadahaas farad badan ka soo hadlay guma talgelinayaa inaan sharaxaad gaar ah aan sii galo laakiin waa calaamadaha qofka uu isku arki karo naciima ay muuqaal ugu warsaday haddana waxa ka hadlaysa maaragtay beer iyo wadna iyo ha wadna xataa way qaabilsan tahay selenium waxaas oranaa ka hadlaysaa iyo difaac iyo waxaas waxa ogaanaysaa muuqaha waa meesha maaragtay isdifaaciso meelahaan dhan markii laga soo weero oo laga soo weero kadib waaye maaragtay muruqa wuxuu dhibaato usoo gaarayo tyrodka dadka uu kusoo degdego jirkooda seleniumkaasa badanaa ka maqan wadna xanuunka kale dadka maaragtay wadna garaaca neeftuurka waxaasoo dhan seleniumka jirkooda ka maqan jirka marka markuu adkeesto oo intaan oo dhan ay hagaagsan yihiin
وإسكو دي اللي ترينيو بالانس جيسي حبنه سيدي لرب إيه شقينا هرمونا دي مسجدي يفرميه إدرا يين سيدي لرب إيه وقود بينا يين نرفي سيدي وكال يعني محاب العربان عاي قولكو كديق أو هجاجو مرقي ويشقينا يين قفكي أودو يالنا أود مركو ياشو مرق كستان أكتفتيو أبعاني وما عرفت إن لغا شقي قليو أو لا شقي سيو هدي مركاس وحانو دان أنكهر لي على مدارس إيكو هايان دال حنون جيرو استريس مشقين كتن مقاعدين أود ما يلان كران مركسي داس درادة سيلينيوم وكابها آد إي آد وحبون مرقها عافمات كودو هدي ما عرفت إيهين قبت دلدلع وقالي هدي إيهين عبقا هدي إيهين marka koobaad hadii hore aadan u qaadan jirin oo kale oo aad rabtid inaad kaaba ahaan ku qaadatid cadadka ayaad kor u qaadaysaa hadii aad markii hore u qaadan jirtin cadadka ugu filan okay normal ayaad isticmaali kartaa nimanka iyo maaragtay inaagaha 10 ilaa 20 yani microgram aad la rabaa inay u dhaxeyso tusaale ahaan konton hadii aad qaadanaysid ninka kale inuu maaragtay 60 qaato 100 markii oo ay qaadanayso gabadha dumarka ah ninkii oo kale 120 uu ka qaadan kara way naga murqa waaweyn yihiin taas waxa keenaysa marka in dhumaca iyo awooda iyo masaxada iyo mugga ay u baahan yihiin in mar walba cadadkiisa uu naga sii ziyada noqonaayo hadii cunta ahaan aku qaadanaysid yani sida qofka isoo warsadayba uu ahaa in waxa laga helo dhan halkaan ayaa idin soo saaraa thumbnailkana mid kale ziyada ku soo dari doona oo laban ka dhigi doona fiiri waxa ku jiro dhan raadso argoosatada ayaa kamid ah waxa kamid ah malaayi maaragtay kaluunka البروكليغا ديغرتا بيركا ان وكنت في فربدين هين هورين واو قصو هاد لانو قيحا ولها كان على لغيلا انا لغيلا الين وا اوكتينو ددكي هور الى سعودي وي كوار قبان وا مخي ماركي ان كهادلو او ان كهادلا سببتا او باهنا او ان كهادلا ديكر كاد ويسن علامه اسكو اركي كرتيد او هدي او كابتا مخاس كو اركي كرتا مركز كديبا يا لا ربا انو كاب اهان قاتو يا لا ربا انو انت اهان قاتو يين انتوينكا لغيلاي انتي تحي من غورما دريال وحوغن وبهانيسا ادي جيركا دا اسنيسني وحاسو ايدل حبنها ما عرفت كو شقيس لين يومكا ما دوينك او اني لا شقا غشو لو باهانيا او اي كميت ديين سيدا ميغنيزيوم كيو كيوتنك وا شيغ سيدا كلا فيتامين اي ما عرفت قفكي ان قادن جيرين حان كوغ دير غلينا فيتامين اي اي سيلينيوم اني يهين غامو ودا شقين له هورن وا سو شرحي وانا سو شيغي ان قف كسته حنوسنا الهي عافمادا سيو ان سيلينيوم كا ديرتا لغا هيلو يي عنتدا لغا هيلو او بروتين كا اه خوغا سار هدي اد عنتدان او دن ماركاس ادن هلي كيرين عدد كو فيلان انو جيركادا غلايو او وريغا دينا او كابها سو غد اد قالي ما اها ان سي دسمها مرقهادا اي كوغا هاغان مرق ما اسمايو ما عافمادايو الا بروتين كا اد عنيسد او كوغا يري هي ماركا هلي سيلينيوم قفكي كابا هان رب انو قاطو وحالا لقا تا عمتادا وغو جعليا يعني سلين يوم كوهو آد جعليا عمتادا إلا لقا ملان كأيا آد وهاقايا ودردر قلايا مارك إن شاء الله إن وقت بادان الجيركا دا دوسن هيسنين بابا ونقيادا يدل دلا عمرقها أيا كوكسو دك دقايا وانا إباعتا مارك إن شاء الله إن قفل بو عفمات كادا كودا دال إن هدي جيركا دا ماركتاي أي كبادتو وحاك هوباد أسكو أكي كرتدو حوايا ان ددنك ما عرفت او دريما ياشادا اسبدل هاي ددنك وحا دريميسا ان بر خف افك لو غليو كلا اتا بر مرر إيه ان افك لو غلي عملا نقونيس هاد كورنا سو شرحت بدن نو كفايديستين هاد جيركا هاد كبطو علامه كو دا اسكو اركي كرتو عوا ان بر افك لو غليا دريميسا ان قرطه اما ما عرفت وخي اد رتت ان اد اورسيد ان ما تان تون قف سنك لغا سارو قلنت او مره لو غلخير عمل انا نقونيسا qurtaadan tuunka amale noqonaysa toon qofal boo yaqaana toona ma aha toonka caadigan ka wada basalna ma aha toonka inuu toonku soo uraay amal ama aad dhan noqonaysa marka insha Allah in la fahmo rajayna haduu ilaahay yiraaho muqalkaygii caawo intaas ayaan ku soo afmeeri doonaa intaas iyo nabad galiyo in badan is ahaada iska waqaba isroonaada assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wiil aan waxa ii tahay qamiis haduu waqti jimca uu soo gaaro waxaan ku leeyahay jimca wanaagsan jimca mubaarak وقال سي هرمرا